بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي ونأكسن دا وضيال وأيان لقيت دي أفرحو إذن لسو عدسيني وراركي وقدن بياريماها الصمالية يعالمك وضبضا أد وضن كاتي في كودا وضن تان وحا كميدا إتوب يدك دهي دون إيساين أي كقادة تصومالي دا مدح أهو أمبا معارض أهو مدان لقاي لمايو محادن أوغين أوكسو عدا حيبها الصمالية موقالا لقا قادة دنك عيركا مرايكا كو أحسان لما فلانا أسمي دلك إيران ميانا لسيري شعبك يوكي أو شاكي كمو جي سيده اي مدحده ميدوغا يورب سو ودا دوويين هشيسكا ايو مرايكانka oo tijaabiyay madfaca ugu tiirada dheer dunida maanta yaa awl record ka haystay qodobadaasi qodob kale ayaa wadanka TV ku daawad doontaan taariikhdu waxa ay ku beegantahay 26ka December 2020ka imikana u diyaar garoba qodobada warkaas oo fiican hadii aad nagu cusub tahay daawade subscribe saar wadanka TV oo program blaylka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idin soo gelino hadii saaxiibadeena nagu tixana kamid tahay la wadaag saaxiibada dada kale si saaxiibadeena cusub uga mid noqdaan laygtan hanaga hilmaamina aan ku bilaabo marka hore tartanka bariga afrika ee lagu bixinayo adeegyada dekedda iyo saadka ee ethiopia oo aan bad lahayn ayaa si kululaanaya jabuuti iyo somaliland dekedda jabuuti waa marinka ugu weyn ee laga soo dhoofiyo amaba laga dhoofiyo ethiopia laakiin dawladda addis ababa waxa ay doonaysaa in ay kala duwanaato xulashooyinkeeda somaliland oo ah gobol aan la aqoonsan oo ka mid ah somaliya ayaa hooy u ah dekedda berbera halkaasoo la filayo in lagu ballaariyo ballaarin ballaaran bisha maarso ee 2020ka sanadkii 2016kii somaliland waxa ay heshay 30 sano ah la gashay shirkadda imaaraadka carabta laga leeyahay ee DP World oo ah shirkadda saddexaad ee adduunka ugu weyn ee maamusha dekedda si ay u maamusho una ballaariso dekedda berbera heshiiska wadajirka ah ee berbera waxa uu u dhexeeyaa somaliland oo 30% leh DP World oo 15% leh iyo ethiopia oo 19% leh si ay u noqoto ikhtiyaar wax ku nool ah oo dhoofinta iyo weliba u dhoofinta berbera waxa ay u baahan doontaa xiriirka kaabiyaasha dhaqaalaha sanadkii 2019kii mashruuc waddo 400 milyan ah oo isku xiraya magaalada xuduudeedka Itoobiya ee Togwajale iyo Berbera ayaa la bilaabay. Waxa ay la tartami doontaa qadka tareenka ee Addis Ababa ilaa Jabuuti ee Shiinaha u dhisay Somaliland. Waxa ay isku dayaysaa in ay kordhiso maalgashiga shisheeye iyada oo u maraysa mashaariic kaabayaal dheeri ah sida aaga ganacsiga xorta ah ee Berbera iyo garoonka dayuuradaha caalamiga ah. Waata dhinaca kaleetana waxaan baryaha socda dood ku saabsan in nidaamka hadda jira laga dhaminaya in uu sandaacad ka ahayn inuu awoodda u wareejiyo si daacad ah taasoo keliya ku imaan karta agaasinka doorasho xor ah oo madax bannaan sida ay qabaan mucaaradka iyo taageerayaashooda anigu ma huba inuu jiro ujeed sidaasi u matuxan balse si kastaba waxaa waajib ah in aan lagu fikirin wax kasta oo keeni kara in nidaamka laga aamin baxo la naco la dhiibsado amaba loo arko mid qof leeyahay amaba uu ku danaysanayo hase ahaatee waxaa jirta arrin kale oo ay tahay in shan furood lagu fiiqo waa sheekada kale ee fowdada ii dhahda u sameynaysa sida hebel baa meel hebla qabsaday hebel baa ciidan meel ku xareystay iyo reer hebel baa sida macsan dowladnimadu ma aha wax cid gaar ah waajib ka saaran yahay tan kale markii aad diidan tahay nidaam xumo waa in aad adigu nidaam wanaag muujisaa ma aha in aad waxa dowlad ka qaldan adiga oo diidaya aad ku dhaqaaqdo wax ka sii daran waxa markaasi taagan waayo taasi horey ayay noo soo martay oo waa cashar aan soo baranay hadda ka hor looma baahna qudka guuri qancha u guur ragga ay maanta taladu ka go'do laftooda waxaad moodaa in ay xaaladda si kasta ay u cakirayaan balse waa inaan ogaanaa in aanu qofna ka yeelinin anigaa ciyaaraya anigaana garsooraya ciyaarta tan kale sumcadda dalka iyo dib u soo noolayntiisa caawin mayso xaaladda iminka taagan marka ragga ay taladu ka go'do waa in ay isdaameelka daayaan oo ay bahasha ur u bixiyaan oo haddii aysan dalka wax ku kordhinaynin aysan wax u dhimin waata dhinaca kaleetana muuqaalo dhanka dayax gacmeedka lagu qaaday oo eegay warqaadka dawooson ayaa muujinaya in ay korortay hawsha ka socota saldhigga maraykanku ku leeyahay jabuuti ee uu bentagonku ciidamadiisa ka saarayo dalka daris kale ah jabuuti ee soomaaliya ciidanka badda maraykanka ayaa xeebaha soomaaliya soo dhoobay raxan maraakiib ah oo ay ku jiraan dayuuradaha xambaara ee loo yaqaano us nimitz iyo weliba dabaqada wasba oo qaada dayuuradaha qumaatiga u duula sida US
US Mackin Island iyo saldhigbadeedka US Herschel Woolley Williams sida ay ciidamadan ugu dadgurayaan dalalka dariska la ah sida Soomaaliya muqaalada cirka laga qaaday ee saldhiga Cam Liumona ee uu baaray The War Zone ayaa waxa qaaday Planet Labs ku ilaabtankii bishan waxana ka muuqda ilaa 13 dayuuradood oo ah nooca C-130 waxana sidoo kale laga arkayaa nooca xamuulka hawlgallada gaarka ah ee C-14 oo u muuqda kuwa u diyaarsan inay duulaan ugu yaraan 4 xabo oo ah dayuuradaha baalasha laabta ee sida jooga ah u duula ee V-22 ayaa iyaduna lagu arkay Cam Liumona iyo waliba garoonka Muqdisho intaba waxa iyagoo joog hoose ku duulaya xeebaha gobolada dhexe lagu arkay B-52 B8A oo badaha rondeya Maraykanka ayaa la fahamsan yahay in aanu joojin doonin weeraradii uu ku qaadi jiray kooxda shabaab ee dhanka cirka ahaa kuwaasoo ahaa hawsha ugu badan ee uu ka hayay Soomaaliya sida oo ballan qaaday taliska Africom iyadoo bixitaanka wax laga saaray isfahmi waa oo soo kala dhexgalay madaxda dawladda federaalka iyo Trump oo saaraya ciidamada dalal badan ka jooga taasoo lagu tilmaamay go'aan aan lahayn nuxur istaraatiiji ah waa tahay bal iminkana Maraykanku waxa ay cunaqabateen naga saareen bangiyadeena oo dhan tan oo qura ayay aqbaleen kadib markii cadaalis caalami ah la saaray ayuu yiri Hamati waxa uu sheegay in Iran ay bixinayso lacag dhan $244 million si ay u soo iibsadaan qaybta hore ee talaalka oo ah 16.8 million oo kuura oo ah talaalka ay hayso Covax oo ah shirkad caalami ah oo u xilsaaran in sicir macquul ah talaalka lagu siiyo dalalka oo dakhligooda hooseeya ama meel dhexaadka yahay Iran ayaa horay marar badan u sheegtay inuu Mareykanku ka hortaagan yahay in ay talaalka ka soo iibsadaan Covax oo heshiis kula jirta $190 waa tahay bal dhinaca kale tan madaxda dalalka midowga Yurub ayaa ka falceliyay heshiiska BRICS ee shalay la saxay oo ay aad u dhaliilsan yihiin dad badan oo British ah oo aaminsan in BRICS aysan wax ridan ku lahayn balse ay wax badan ku waayeen waxa wax hoogaa nolo yara kordhiyay qoondadii kalluumaysiga balse wax kasta oo kale waana la ka qaatay ayuu yiri nin Ingiriis ah iyadoo oo ay dadku shaki ka muujinayaan falcelinta inta badan toogan ee ay madaxda midowga Yurub heshiiska ay ka bixiyeen qaar baa xitaa isweydiinaya in ra'iisul wasaare Boris Johnson oo shacabka been ugu sheegay heshiiska oo aan weli si buuxda loo arag kana kooban 2000 oo bob dadka falcelintooda waxa ka mid ahayd waxa uu ahaa jid dheer balse ugu dambeyn waxaan gaarnay heshiis cadaalad ah oo miisaaman maanta waan nafisnay dawladda federaalka Jarmalku si degan ayay u eegi doontaa heshiiska si aanu u eegno in aanu taageeri karno walow aanu wada hadalka si dhow ula soconay ma jiro Brexit sahlan balse waxaan ku dadaalnay inaan yareyno saameyntiisa xun ee dhanka Ireland midnimada iyo xoogga Yurub ayaa guuleystay waa aasaasi in aanu ilaalino kalluumaysatadeena wax soo saarkeena waa warsan danaha iyo xuquuqaha muwaadiniinta Yurub waa la ilaaliyey waa heshiis wanaagsan Hambalio, Michel Bernier, Ursula von der Leyen iyo kooxdooda Spain iyo UK waxa ay ka wada hadli doonaan arinta waan soo dhaweynayaa heshiiska ayaa mid yiri waxa aanu si diiran u soo dhaweynaynaa heshiiska UK waa olog deris iyo chaal waa qabar wanaagsan waa si eegi doonaa waayo aad buu muhiim noogu yahay aad baan ugu faraxsannahay in wada hadalkii ugu dambeyn miro dhalay waan soo dhaweynayaa heshiiska balse waa in aanu shirkadka Belgiumka ka ilaalinaa tartan aan cadaalad ahayn oo uga yimaada kuwa Britain ugu dambeynna militariga Mareykanka ayaa tijaabiyay madfac ride oo lagu naaneeyso Supergun kaasoo aan seereynin bartilmaameedkii loo asteeyay oo fugaan u jiray in ka badan 43 mile qorigan ayaa sida uga mid noqday madaficda ugu tiirada dheer guud ahaan taariikhda kadib markii lagu tijaabiyay Yuma Province oo ah goob dabrid ah oo ku taala gobolka Arizona qorigan ayaa markii koowaad ee la tijaabiyay waxay ahayd Maarso sanadkan isagoo xilligaasi gaaray 4 mile balse hadda ayuu gaaray bartilmaameedkii saxda ahaa qorigan ayaa loogu talagalay in uu madfac la gaaro meel ka fog dagaalka waxaana ciidanka lugta ee Mareykanka la sii doonaa 2023 madfacii taariikhda ugu tiirada dheeraa waa midkii uu Jarmalku dhisay ee Paris Geyser amaba qoriga Paris kaasoo magaalada garaacayay 5 bilood oo xiriir ah min Maarso ilaa Agoosto 1918 waxaana ka dhacayay madfac cufkiisu yahay 234 rodol amaba 106 kilogram kaasoo muddo 3 daqiiqo ah ku gaarayay masaafo dhan 1.8 mile amaba 130 kilometer
وتهي بل مركان حكومة الفدرال كا الصومالية يا كتشو وابتي هذا الكسو يري رجل وزاري هوري الصومالية حسن علي غيره أو كو أدنا إن دولة الفدرال كا لقتشو جي العقو وإيمان جري باش عالم كا ولوغو تلقلي دور شادة دالكا كدا عيسى وزير كمالية حكومة الصومالية عبد الرحمن دعالي بيلي أيا بيني هذا الكسو يري غيره إسلام مركان وحا أو شاقي إن أي سنجرين وح العقا أو لقتشو جي دولة الصومالية ونا وركاسي كو تلمام ميد بين أبورا مدان بيلي أيا وحا أو شاقي إن qarashka ku baxay doorashada dhameystirkeeda ay ka wada shaqeynayaan beesha caalamka iyo dawladda 27ka bishan si loo diyaariyo lacagta doorashada oo lagu qiimeeyay ilaa $4 million isla markaana dawladdu bixinayso 1900kiiba oo dhigma $4 million taasoo lagu cadeeyay miisaaniyadda 2020ka wasiir Cabdiraxmaan ayaa xusay in ay san jirin dawlad ama bahayad caalami ah oo Soomaaliya ka joojisay lacag ay siin jirtay sabab la xiriirsa doorashada dalka ka dhacaysa waxaana uu xusay in xiriirka wada shaqeynayd ee Soomaalida la leedahay bangiyada caalamka iyo hay'adaha dhaqaalaha adduunka uu yahay mid aad u wanaagsan qodobkaasna wuxuu u dambeeyay warkii wadanka TV inta aynu ka gaarin warka yaga xiga waxaan kaga tagayna guuliyo gobnimo